الحمد لله رب العالمين waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr arrimood oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa Soomaali inaan u sheego inay ogaato dalkan in wixii hadda ka dambeeyo Ethiopia ay la wareegtay Soomaaliya mandaqadii Soomaaliya iska lahayd geeska Afrika ku taalay in la wareegay. maxaa yeelay runtii dalkii ciidamada Ethiopian oo waxaa galay oo aad iyo aad u tiro badan baa dalka galay. hadda waxaa bilowday in diblomaasiyiinta Ethiopianka European Unionka iyo wadamadan kale oo sida America iyo Canada iyo wadamo kamid ah caalamka inay u geysteen proposalo oo ay leeyihiin dalkan mar hore anaku naga mid ahaa dhulkan Soomaali hadda oo dawlad mana hadda gaar ugu go'ay oo Soomaali ay leedahay dhul Ethiopia kamid ah buu ahaa. dadkan kalarkeeni bay leeyihiin dadaan isku wiji aan nahay dadaan isu egnahay oo waxa way asalkoodii anaka naga soo jeeday sidaas daraadeedii adduunku waxaan rabnaa dadka inaan maamul aan siino dalkan Soomaali in loo aqoonsado lagu wareejiyo si aan anakaan u gumeysano. barnaamijkaas runtii waa bilowday in badan oo wax magarata ah oo qabyaaladistayaal ah oo aan dalkan aanan ka nixin mar walbo markii aan wax sheegno hadallada aan ku hadalno in yaro kamid bes ay ka qaataan wixii kale muhiimka ah ay ka tagaan sidii ay rabitaankooda kaliya in loo hadlo ay rabaan baa jiro. Ethiopia qabaa'ilo Soomaali kamid ah ayaa hoggaanka u hayo. qabaa'ilo Soomaali kamid ah ayaa hoggaanka u hayo dalkan inay soo geliyaan oo khayraad kale badda ugu weyn adduunka Afrika ugu weyn leh xeebta Afrika ugu dheer leh oo intaanu khayraada Ilaahay dhigay saldanadan dhex taalo ayaa waxaa la go'aansaday in qabaa'ilo ayay soo dirsadeen oo hormuud u ah inay Soomaali ay siiyaan. haddii maanta magacyadooda aan sheegnana waxaa la isdhahayaa ninkan qabiil hebel buu duulaan ku yahay qabiil hebel buu wax ka sheegay reer hebel buu saan dhahay reer hebel buu saan dhahay. war heedhe goormaa been waan isu sheegnee tii been ahayd waan isku aamusinay hadal waan sarbeebnay qaab diblomaasi waan u hadalnay goormaa run isu sheegnaa Soomaali run bay u baahan tahay in la isu sheego. waxa waaye qabaa'ilo oo Soomaali ah oo la yaqaano oo gees min gees Soomaaliya wax ka degan ayaa ciidan wadato Ethiopia la yiraahdo oo isku abtirsadeen oo horeyna deegaanadoodina horeyba deegaanadooda u haysteen baa rabo inay ku daraan Soomaaliya si ay u noqoto kilal kamid ah kilalada hadeertaan Ethiopianka sheegtaan. arintaas ayada ah maantayto iga qoro meel ku xariijista Ethiopia deked ma lahan nolol ma haysato waa dhul wax soo saar aan lahayn waa dhul aan khayraad lahayn waa 90 milyan ummad ka kooban oo horey hataa wadamada taariikh ahaan aan loo soo gumaysanin gumaysi aysan arkin ciidamay diyaarsatay generaalay diyaarsatay waxa waay CID bay diyaarsatay isla Soomaalidii ba qaar kamid ah oo eeya ah ay iska soo horumarisay soo dirsatay. arintaas ayada ah xaqiiqdeeda mar dhawaad maqli doontaan in Soomaali loogu dhawaaqo kilalka lixaad. ma garad dan kale la leeyahay malahan maamul goboleedyada aad u jeedo ihaanada ah oo nimankan caadaqaatiyaasha ah oo maamul goboleedyadan sida Somaliland la baxay sida Puntland la baxay sida Galmudug la baxay sida Koonfur Galbeed la baxay sida Jubbaland la baxay musiibo kale oo nooga dheeyay kuwaan ahlu sunna wal jamaa sheegto ee dhuusamareebo joogo kulligoodii dhammaantoodii waxay ku wada sameeyeen yihiin sidii Soomaaliya kilka lixaad loogu dhigi lahaa. ma garad midkaan oo Xasan la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud la yiraahdana oo siyaasadan waxba ka aqoonin oo wuxuu yahay aanan aqoonin jaamacadiisa ta beenta ka sheegay oo jaamacadna aanan soo marin cilmi aqoon iyo siyaasad diblomaasi aanan lahayn leeyahay conflict resolution baan soo qaatay u leeyahay wax uu kala og yahay dalkan wax walba laga sameeyo waxba kama og
dalkan haddii la qaato khayraadkiisii haddii la dhaco warheedhe bacaadkii shalambood baa adduun barkeedii yani dowladdii kacaanka soomaaliya la yidhi bacaadkan baan raranaynaa adna dhib uu kugu hayaa bacaadka aan kaa qaadnaa la yidhi bacaadka shalambood ku yaalo oo yani muxuu ah heebta badda bacaadkii asagaa malaayiin dollar baa loo gaaray maxamed siyaad bar allah u naxariistee bacaadkii asagaa ahaa wuu diiday maantay toona booyado lagu gurtaa booyado ayaa lagu qaataa yaa buurihii baa la budujinaya yani intii miino lagu xiro atomic intii lagu xiro ayaa dahabkii lagala baxaya sidaad og tihiin yani muxuu ahaa dhulkan hadda buqa qablo hiiraan oo kale buqa qablo magaalada waxa laga helay dahab baa laga helay rag baa iska gurto